wadayaal halkani waa RTN TV oo idin ka imanaya studio-ha oo ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hadahan oo kale waxaan nooga barateen in hawada idin soo marino war wixii aan idin haynay. Warkana waxa u diyaar ah anigoo asaga Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Khadir Maxamuud Reed. Qodobada wararka aanu idin haynana waxa ugu waaweyn. Dadka Soomaaliyeed ayaa aniga jab ka muujiyay in markii afraad ay dib u dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Dawladda hoose ee maamulka magaalada Garissa ayaa hirgelisay qorshe wax looga qabanayo dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Mid ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha la haybsooce ee Soomaaliland ayaa sheegay in Soomaaliland ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dawladda. In ka badan 70 qof ayaa ku dhimatay 29 kalena way ku dhaawacmeen qarax nooca baaruud ah oo ka dhacay magaalada Mexico. Wararka sportigana waxaa ka mid ah Antoine Griezmann oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli daaqada kulan ciyaartoyda ay furmi doonto bisha January, iyo xiddiga Newcastle United John Joe Shelby oo shan kulan laga ganaaxay horyaalka dalka Ingiriiska.